tababarkan oo ujeedkiisu ahaa badqabka suxufiga ayaa waxaa maanta loo furay ku dhawaad 30 wariye oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Suxufiyiintan ka howlgala caasimada Muqdisho ayaa tababarkan waxa ay ku baranayeen badqabka suxufiga iyo qaabka uu wariyaha u tabiyo marka uu tago goobaha ay ka jiraan dibadbaxyada iyo colaadaha, waxaana bixinayay Ustaad Faarax oo ka mid ah khubarada dhanka warbaahinta. Tababarkan ay soo qabanqaabisay hay-adda Simha ayaa sidoo kale waxaa furitaankiisa ka soo qaybgalay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye Guuto Zakiy Axmed iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha ka horgalay warbaahinta madax bannaan. Ugu horeyn waxaa tababarka furay agaasimaha hay-adda Simha Xasan Cali Geesey, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey tababarkan muddada 3 maalin socon doono iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo. Siyaasadda dowladda kaga aadan, siyaasadda si gaar ah booliiska kaga aadan, in la damaanad qaado amniga saxafiga Soomaaliyeed inuu ku shaqeeyo sida ugu macquulsan oo nabadgelyo ah, isagoo hooshiisa caadi u gudanaya. Yaani cazuunay, waxaan rajaynayaa in kelimo dardaarna idin sii doonto, iyo weliba siyaasadda guud ee dowladda ee ku aadan difaacidda wariyaasha inay hawshooda si caadi u qabsadaan. Booliiskuna runtii mar walbaba wuxuu saaxiib la yahay dhow bulshada, si gaarna saxaafadda waliba. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye Guuto Zakiy Axmed oo dhankeeda madasha ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in suxufiyiinta iyo laamaha amniga loo baahan yahay inay isfahmaan si wada shaqeynta u xoogaysato. Waxaan ka warhaysiin awoodda ee warbaahinta ku fadhisa. Awooddaas marka waxa la socdo waa mas-uuliyad. Anigu maanta talxigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed 12,000 oo booliis aan xukuma, haddaanan dareensanayn mas-uuliyadda i saaran oo aan u fahmin xidigtan inay tahay xarako saa rabaan u dhaqmi lahaa Soomaa iyo kibir iyo jajac. Idinka haddaanan ila shaqaynin booliiska, maxaan ku raadaa muhergelaayo, mana gaarayo horumarka loo baahnaa. Marka min fadlikum, ka ex wari ahaan ama ka ex warbaahin ahaan iyo ka tali ahaanba waxaan iga codsanayaa inaan horta isla wada shaqayno wixii anaga nagu dhex jiro aan iska qabano. Ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala caasimada Muqdisho oo ka warbixinaya tababarkan iyo waxyaabaha ay ka faa'ideen. Idinka maqnaayeen markii hore xilligana aan isleeyahay waad faa'iiday oo kugu soo biiray ka shaqsiyan ahaan. Marka loo eego shaqadan qabto ah inaan ribood ahayo magaalada aan u aado, waxaan isleeyahay waxaan kaga badbaadi karaa khatara markii hore aanan ku baraarugsanayn. Kameramaanada inta badan waa la dhibaateeyaa, anagoo ribooddada ahna kama maqnin. Marka si kasta ahaato waana la fahansiiyey sida loola dhaqmi karo ciidamada iyo sidii wariyaha iyo dadka amniga la xiriiray sida iskula dhaqmi lahaayeen. Intii siminaarkan waxyaabo fara badan baan ka faa'iidnay. Waxyaabo aan ka faa'iiday hal iyo laba hadii aan ka sheego waxay markaa ay tahay markii banaanbaxa oo kale jiro oo kale qaabka wariyuhu isugu badbaadin karo oo qaabkaas uu wareysigina halkaas ugu soo qabsan karo, runtii meeshu waa meel runtii aad loogu faa'iiday. Cabdirashiid Sandheere, Raadiyaha iyo Telefishinka SBC, Muqdisho.